and community demand creation mashruucan waxa loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka hooyada naas nujinaysa hooyada uur kale iyo dhalaanka wixii ka yar shan sanadood waxaan ka wacyigelinaa anigu gurigooda markaan tagnaa aanu wacyigelin ka waydiisanaa inayna qaabilaan markayna qaabilaan waxaan siinaa howlwadanada caafimaadku waxay wadaan talabixin iyo wacyigelin caafimaadeed taas oo ay ku soo xidheen xanaanooyinka 12 xanaano oo magaalada Hargeysa ah waxa aanu dafurnay mashruucaas oo socday muddo 6 bilood ah taas oo aan ku shaacnay ka BSI ahaan anagoo ka shaqaynay wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska gobolka in aanu gaarnay in ka badan 15 kun oo hooyo lagu soo xidha xanaanooyinka anagoo uurleeyay baa guriga iska jiifnay anagoo wareeraanba amba dhalayna markaan dhalayna guriga aan ku dhalay aanu kala badaw bad baan guriga ku dhalay carruurta 12 carruur aan dhalay kala bad baan guriga ku dhalay kala bad baan talaalinba oo nidi xumada maxaa baad ka talaalin maxmadoonay imaga wax walba aan faansiyeen ilmi markii xumad jeebin la siinayo marku xumadooda in maxaa dhahay hooyadii markii wareerka tiina la shaqeynay markii dhalisana la shaqeynay ilaa 9 biloodna la shaqeynay caafimaadkaas oo ah in hooyadu ay tagto ugu yaraan 4 jeer xanaanada xanaanada markay tagto iyada iyo ilmaheeduba haddii ay uur leedahay xanaanada inay ku dhasho markay dhasho 4-tanka kadib inay ku noqoto xanaanada in la hubiyo caafimaadkeeda markay 4-tanka ka baxdo in ilmihii loo talaalo in muxuu ahayd haddii ay ilmo kale leedahay oo ka horeeyo ilmahaasi in la siiyo talabixin haddii oofi ku dhacdo in dhakhtarkii la geeyo haddii uu shuban ku dhaco in degdeg loo muxuu ahayd loo siiyo oo aaris oonu nafaqa bixin aanu samaynin in ilmahaasi uu noqdo ilmo caafimaad qaba hooyaduna inay noqoto hooyo caafimaad qabta waxaana sharaf noo ah in intaas oo hooyo oo aan ogeyn xanaanada u dhow ahmida ugu fadhiyo aanu gaarsiinay ahmida ugu fadhiyo waajib iyo waajibaadka ka hooyo ahaan ka saarin caafimaadkeeda inay ilaaliso caafimaadka ilmaheeda inay ilaaliso